assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal iyo dhegaystayaalba ku soo dhowaada cashirkeenna barashada luqadda afka ingiriisiga magacaygu waa xasan halkaad nagala socotaanna waa goobta youtube-ka aan ku leenahay ee xasan karaani channel meel walood joogtaan haddii daawadaad u baahan tihiin inaad cashir dhigataan ku saabsan dhinaca ingiriisiga waxa weeye diyaar buu niyahay xasan karaani channel cashiradaan bixina waxaa ka mid a cashiradan oo kale halkaad ku arkaysaan waa present continuous tense oo ah waqti had iyo jeer dhaca laguna isticmaalo marka aad ka hadlayso waxa xaadirka ee jooga sida masalan oo kale iminka waa nila hadlayaa adiguna waad ii dhegaysanaysaa oo kale cashirkaasi waa cashir aad iyo aad ku anfacaya sugiyo su-aala ayaan halkan ku idin ku haynaa haddii daawada aad u baahan tahay in cashir gooniya lagu dhigo mar walba waxaad igala soo xidhiidhaa ha fogaanin xasan kuraani channel waxaad kala soo xidhiidhi kartaa oo kala haatay oo inta badan xaadir aan ku ahay isla markaabaan kaaga soo jawaabi karaa waa whatsappka lambarka halkan kaaga qoran ama tee meeshiina lagu baabay ahayd halkee facebook ayaad igala soo xidhiidhi kartaa meel kastii ood joogto waxaa macquul ah in cashirka lagugu soo gaarsiiyo daawada cashirka waxaa kaloo macquula in aad hal mar heli karto hal mar inaad heli karto cashirka koowaadka oo loogu talagalay saddex bilood inaad dhigato sidii bakijkao kale hal mar ayaad wala qaadan kartaa hal mar ayaad wala qaadan kartaa cashirkaasoo ka kooban 25 leesan iyo fiidiyoyadoodii qoraalkoogii iyo wixoogo oo dhan hal mar ayaad qaadan kartaa hal marna lacagta ayaad shubaysaa saasaa lagu kala bixi karaa bakij baad ku iibsan kartaa wayna ahayn caadi ciyaas kaga dhigan kartaa oo 4 maalmood ee toddobaadkii aan bixinno ayaad run ahaantii dhigan kartaa si walba optionka adiga ayaan iskale waa fiidiyo si fiican loo qurux badnayey fartu waaweyn tahay macnahaasaa loo macnaynayaana run ahaantii ay aad iyo aad ay clear u tahay waafina tahay soomaaligu ma adko mana dhib yaro waa ku meel dhexaad ah ood fahmi karto haddii aad fahmi weydo mar kasti waad isoo weydiin kartaa waa xasan karaani oo nileh aad baad u mahadsantihiin aadna waa nii salaamayaa.